waxa maanta si rasmi ah uga bilaabmay xarunta guud ee madaariska Al-Cirfaan ee gudaha degmada wax soo saarka Arabsiyo imtixaanka shahaadiga ahaa ee ardayda lagu gudoonsiinayo shahaadada ugu horeysa ee ay bixiyaan madrasadaha Al-Cirfaan ee culuumta diiniga ah. Madaariska Al-Cirfaan ayaa ah mid ka mid ah madaariska ugu sarreeya culuumta diiniga ah ee ku yaala Jamhuuriyadda Soomaaliland. Madaariskan ayaa soo shaqeynayay boqolaal sano oo lasoo dhaafay, isla markaana ay ka soo baxeen arday iyo macallimiin aad u tayo sarreeya, kuwaasi oo wax lagu soo baray bilaa lacag. Haddana waxaa ardayda wax lagu baraa bilaa lacag. Macallimiinta Al-Cirfaan oo ah macallimiin u tafaxaytay inay culuumta diinta kor u qaadaan iyagoo aan ka dayayn wax dheefa culuumta diiniga ah, waxaana ugu horreyn halkaasi ka hadlay maamulaha madaariska Al-Cirfaan isagoo ku soo dhaweeyey maamulaha guud ee madaariska Al-Cirfaan oo ka xog warramay ulajeedada iyo culuumta ay bixiyaan guud ahaan madaariska Al-Cirfaan. Isagoo amuuraha ka hadlaya maamulaha guud ee Al-Cirfaan, waxaa ka mid ah isagana hadaladiisii: waxaan maanta waxay maxayeen ardayda madaariska Al-Cirfaan, waan ugu bilaabayno imtixaanaadka uga shahaadiga ibtidaaiga. Maanta imtixaanka si rasmi ah loo furmi doono. Waxaa halkan fadhiya maanta 74 arday oo kalaaska ibtidaaiga fasalada raabica ah, qaybti qarka iyo qaybti Al-Cirfaan, Al-Cirfaan tweyn. Waxaa halkan maanta maxayeeday maamulaha guud furaya imtixaanka shahaadiga ah. Waan doonayna insha allah in maanta si rasmiya noogu bilaabmo. Waxaa halkan kusoo dhaweynaya maamulaha guud ee madaariska Al-Cirfaan Daawud Yuusuf Madar, si labadiisa galmadood ugu habboon oo halkan ugu dhiibto. Almursaliin wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin ama bacdu, waxaan u mahadnaqayaa macallimiinta madaarista Al-Cirfaan oo kasoo shaqeynayay hawsha bay noo sheegay oo maanta uu u furmayo ardayda ibtidaaiga ah imtixaankooda shahaadiga ah. Maanta uu bilaabmayo oo sabtiya oo bishu ay tahay bisha 7-7-deedii, waxaan u mahadnaqayaa macallimiinta kasoo shaqeysay iyo maamulka kasoo shaqeeyey. Waxaa kaloo u mahadnaqayaa ardayda sida fiican iyo nidaam kale u soo waday hawsha. Waxaan u rajaynayaa guul weyn oo ay ku gaadhaan magaranaysay iyaga iyo ciddii kala shaqeysayba. Maqsuudka iyo ujeedada loo jeedo waxaa farxad weyn iyo oo kale iyaduna, allahuma salli calaa maxamed. Madaarista Al-Cirfaan oo iyaduna jaamacaddii Al-Cirfaan dhiskeegii maanta aad aragtaan oo bilaabmay oo la wado oo imira hawsheedii ku jirno, waa ilaahay fadligii. Waxaa dhacasay hore ardayda dee madaarista wax ka barata marka ay dee sanawiga ka baxaan, in nimbo meel mari jiray oo nimbo meel ka dhici jiray oo dee jaamacad loo doonan jiray. Maanta in ay halkan jaamacaddii bilaabantay oo loo dhisayo hawsheedii kalena dhan tahay, waxaan ilaahay ugu mahadnaqanaa. Inta ka sokaysana ciddii ka shaqeysay ugu mahadnaqanaa arrintaasi. Alxamdulilaahi rabbil caalamiin. waxaan marka ugu horreeya mahadnaq usoo jeedinayaa maamulka, macallimiinta iyo ardayda dhammaan mucaahidda Al-Cirfaan. waxaa maanta sharaf weyn ii ah inaan kasoo qayb galo xaflad iyo furitaanka imtixaanka shahaadiga ah ee ibtidaaiga ah, taasoo ay u fadhiyaan 7-7-4 arday maanta oo ah sabtiya 7-7-2018. waxaan ardayda aada ugu boorinayaa hadalka intii sii badnayd maamulaha yidhi. waxaan ku boorinayaa waxa weeyaan amba aan ku dhiirigelinaya oon ogeysiinayaa inay shahaadadani tahay shahaadooyinkii Al-Cirfaan tii ugu horreysay. marka waxaan ku dhiirigelinayaa inuu leeyahay tacallum al-carabiyya wacallimuhu annaas, nebigeenna yidhi inaanay cilmiga halkaa kaga hadhin ee ay intay taalkood wadi karaan oo ilaa heer jaamacadeed ka gaadha inay soo dhan cilmiga waa dhammayseen. ilaahayna waxaa nagu rajaynayaa inuu guul uga dhigo. waxaan aada u mahadcelinayaa ardaydaas sida quruxda badan u soo labisatay uuna soo diyaar garowday iyagoo qalinkooda iyo kaliya sitaa iyo warqada macallinka siinayso iyo uga soo diyaar garowday imtixaanka maanta uu bilaabmay shahaadiga ibtidaaiga. run ahaanti imtixaankan uu ka duwan yahay imtixaanada kale fii socday ee iskuulka ee imika ahaa,
أو كان واحد وي شريعه خاص فيه شريعتنا من هانتي واحد كرسي مسكح وقف في الآن وعلم وقف فأنتوا برتوا أي مسكح لي سكرته فكر كيس مكره علم قاس نوع علم شريعة من هانتي واحد فيلا يا عرضي راسي إنا ينظم دونان مستقبل كونه أحسن كبين دونه دل كينا مصغناص قبائل كنا رغد دونه رغم كنا بقينا عليه سلامة وسلام الرجينة يا إن شاء الله من رها صباحنا أو كان عدو دينا مانتا أساس كيدي لووضا كنا هانتي أي نقونا يعني يو كو كبيغ يا كوبيغ يا كم عدو ديو مدارس كالعرفان ايا نقول ايا متكمدا غوبها كر لوغو قادو علوم الدينيغا ومسع حسين حسن تي في عالمي جي تي ان دغمد عرب سيو